cidan magaceedu waxaa la dhahaa shuruud iyo shukaansi waa fikraddii jawaahir xuseen isku dubaridkii cabdimuruud dheer advocates soo saare waa aamin iyo wadaag inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun allah u naxariistay majaajiliiste cabdi muriid dheere ajakis oo ka mid ahaa holwadeenada t v ga caalamiga universal ayaa goordhow ku geeriyooday magaaladaasi muqdisho marxuumka ayaa maalmihii u dambeeyey ku jiray mid ka mid ah isbitaalada muqdisho halkaasi oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib xanuun ku soo booday isagoona ku sugnaa xaafadiisa marxuumka ayaa ku geeriyooday isbitaalka yardameeli ee magaalada muqdisho oo markii hore la geeyey walow aanan garanayn in gadaal lagaa saaray oo isbitaal kale loo wareejiyey laakiinse sida ay warbaahinta warinaysay waxa uu ku jiray isbitaalka yardameeli oo ku yaalla xaafadaasi xambaar jajab magaalada muqdisho jakis ayaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa majaajilistii ugu shacbiyadda badnaa ee soo mara wixii ka dambeeya burburka soomaaliya dalka soomaaliyeeda iyo gaar ahaan magaaladaasi muqdisho asagoona haatan markuu geeriyoonaya ahaa musharax xildhibaan oo u taagan kursiga xildhibaannimada ee beesha uu kasoo jeeday ee banaadiriga allaah u naxariistay cabdi muriid dheere ayaa kasoo shaqeeyey warbaahino kala duwan oo ku yaalla magaalada muqdisho iyadoona aad iyo aada loogu xasuusto soo shacbixiddiisii idaacadihii hornafrig idaacaddii lagu magacaabi jiray shabelle tvgan haatan uu la joogay universal asagoon inta badan kasoo shaqeeyey idaacadaha magaaladaasi muqdisho cabdi muriidi dheere ajakis haatan wuxuu ka mid yahay aluqubuurka soomaaliyeed ilaah ayaa ugu baryaynaa inuu u naxariisto gadaal ayaa idinkaga soo gudbin doonaa taariikhda soo faahfaahsan warkaanina waxaa xaqiijiyey geeridiisa oo dhowr mar lagu baahiyey baraha bulshada laakiin markii dambe ee been noqotay waxaa xaqiijiyey t v-ga u shaqaynaya ee t v-ga caalamiga universal t v inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto majaajiliistii cabdi muriidi dheere ajakisa